أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo wada warkaabeen ma aalan sida meediga fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furuudaha wararka ugu dambeeyay waa habeen ma isne soo galay socodba xasaasi ayna soo socda fadlan la joog xog xasaasi ah raisul wasaare roble oo awood cusub ku wajahay xubno farmaajo ku darsaday gudiga doorashooyinka isla markaasina xubnihi uu farmaajo ku darsaday ayuu gabi ahaanba ka saarayaa gudigaasi qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska raisul wasaare roble ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ku magacaabay gudi heer wasiira ah raisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa gudigaani heerka wasiira ah u magacaabay inay ka shaqeeyaan xaqiijinta cadeymaha xubnaha gudiga maamulka doorashada ee labada heer ee ay cabashadu ka jirto sida ku cad qodobka koowaad ee heshiiska golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka lagu heshiiyey midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa horay ashtaka uga keenay gudigaasi oo ay sheegeen inay saraakiilnisa ka tirsan iyo shaqaalaha rayidka ahi ay ku jiraan gudigii la magacaabay inkastoo maxamed xasan ciro guddoomiyaha gudigaasi uu horay u sheegay inaysan jirin shaqaale rayid ahi iyo nisa xubno ka tirsan haddana waxaa rooble uu doonayaa inuu kala shaandheeyo shaqhsiyaadka la tuhunsan yahay booskoodana ku beddelo xubno lasoo magacaabay shaqhsiyaadka la tuhunsan yahay ayaa waxaa hor u keensada madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo isla markaasina waxa uu doonayay in gebi ahaanba gudigaasi asiga ay dhankiisa wax walba u sameeyaan hase ahaatee roble ayaa iminka dagaal xooggan ku qaaday gudigii madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo uu horay ugu tashanaya isla markaasina dadkii la shaqaynaya farmaajo gebi ahaanba bannaanka ka saaraya ma cadda sida ay gudiga wasiirada la magacaabay ay kaga soo falcelinayaan xaqiijinta ay samayn doonaan marka loo soo gudbiyo liiska magacyada xubnahaasi si kastaba ha ahaatee gudigaasi ayaa muran xooggan horay ugu taagnay iminkana shaqada ugu horraysa roble waxa uu ka qabanayaa gudigaasi inay nadiif ahaadaan dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qatar walaalaha koonfur waxaa ugu baaqayaa inay cashar ka qaataan doorashada somalilan isla markaasina hambalyo u diray shacabka reer somalilan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya mahdi maxamed guuleed qatar ayaa hambalyo naadir ah u diray shacabka somalilan ee beri u dareeraya doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka isagoo khudbad ka jeediyay warbaahinta dowladda federaalka soomaaliya ayuu mahdi guuleed doorashada somalilan ku tilmaamay ilbaxnimo isagoo tiriyey goobaha ay doorashadu ka dhacayso iyo musharaxiinta ku tartamaya doorashadaasi somalilan waxaa qayb ka soo ahaa doorashooyinkii somalilan 2010 ilaa 2017 walaalaha koonfureed waxaan ugu baaqayaa inay cashar ka bartaan sida xorta ah oo qofka muwaadinka uu codkiisa u dhiiban karo doorashada kusoo aadan 2025 inay muwaadiniinta soomaaliyeed xaq u yeeshaan inay doortaan xildhibaanka iyo madaxdooda ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya u rajeeyey somalilan inay is-aqbalaan oo qaataan natiijada doorashada ka soo baxda ay aqbalaan madaxda lagu doorto isla markaasina hambalyo naadir ahi hawada u marsiiyey shacabka reer somalilan dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi oo booqasho ku tagaya dalkaasi bakistan guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdulaahi ayaa wada hadallo saacado badan qaatay oo dhinaca teleefoonka ahi la yeeshay dhiggiisa dalkaasi bakistan sadiiq sanjaraani labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ahi oo quseeya labada dal gaar ahaan iskaashiga dhinacyada baarlamaanka si ay u yeeshaan wada shaqayn toos ahi sidoo kale labada dhinac ayaa kulankooda kusoo hadal qaaday sidii kor loogu sii qaadi lahaa xoojinta xiriirka ay haatan leeyihiin wadamada soomaaliya iyo dalkaasi bakistan intii uu socday wadahadalka ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi bakistan sadiiq wuxuu casumaad rasmi ay u fidiyey dhiggiisa soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi si ay labada baarlamaan isku dhaafsadaan wufuud ayaga oo ka wada hadlaya xiriirkooda guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya ayaa dhankiisa aqbalay casumaadda loo fidiyey wuxuuna dhowaan booqasho rasmi ay ku tegi doonaa gudaha dalkaasi bakistan isagoo intaasi ku daray in ay muhiim tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyada oo laga duulayo xiriirka soo jireenka ahi ee ka dhexeeya dalalka somalilan iyo bakistan arrintan ayaa timid kadib kulan jimcihii ku dhex maray magaalada islaamabaad ee caasimada dalkaasi bakistan danjiraha safaaradda soomaaliya ee dalkaasi marwo khadiije maxamed al maqsuumi iyo guddoomiyaha aqalka sare ee bakistan master sadiiq sanjaraani soomaaliya iyo bakistan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer iyada oo labada dal ay horay u yeesheen kulamo gooni gooni ah oo loogu xaajoonaya iskaashiga ay leeyihiin si kastaba ha ahaatee dalkaasi bakistan ayaa waxaa ku nool soomaali badan oo halkaasi u tagay inay wax ka bartaan isla markaasina shaqooyin iyo waxyaabo kala duwan u joogo fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media
xogaha saasiya maxaa ka soo baxay kulankii musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka isla markaasina halkaasi la isku xog wareystay faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo u dhixiyay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka kaasi oo xalay ka dhacay gudaha magaalada muqdisho kulankani oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha maamul goboleedyada sida hirshabeelle puntland galmudug koonfur galbeed iyo jubbaland halka dhinaca musharaxiinta mucaaradka ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee qaranka sidoo kale kulankani oo ah mid ballaaran ayaa wuxuu isugu jiray sagootin iyo sidoo kale bogaadin loo jeedinayo madaxda maamul goboleedyada dalka oo door weyn ka qaatay wadahadallada ka dhacay magaalada muqdisho iyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka waxaa kale oo kulankaasi lagu soo qaaday sidii looga wada shaqayn lahaa doorasho xor iyo xalaal ahi oo dalka ka dhacdo iyada oo laga fogaanayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin ilo ku dhow kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in si deg deg ahi loo gudagalo doorashada dalka maadaama la haysto muddo kooban loona baahan yahay in lasoo doorto xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya shirkani ayaa qayb ka noqonaya kulamo siyaasadeed oo saacadihii u dambeeyey siyaabo kala duwan uga dhacay caasimada muqdisho kadib heshiiskii laga gaaray doorashooyinka soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale la filayaa inay si deg dega ugu laabtaan xarumahooda si ay u bilaabaan dhaqangelinta heshiiskii doorashada ee 2020-ka soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub kadib markii lasoo afjaray murankii xoogganaa ee ka taagnaa doorashooyinka dalka ee 2020-ka ee u dhexeeyey dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxaana lagu wadaa in haatan la gudagalo doorashooyinka dalka dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay cabashada beelweynta xawaadle ee hirshabeelle xukuumadda soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in wax laga qabanayo tabashada ay beelweynta xawaadle ka qabaan dhismaha maamul goboleedka hirshabeelle kadib khilaaf ka dhashay habqaybsiga awoodda ee maamulkaasi hirshabeelle isla markaasina beelweynta ugu dunka weyn hirshabeelle ee gebi ahaanba qaadacday madaxweynaha hirshabeelle wasiirku xigeenka warfaafinta xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaala ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay ka go'an tahay xal u helidda cabashada ay shacabka ku dhaqan gobolka hiiraan ka qabaan dowlad goboleedka hirshabeelle isagoo la hadlayay idaacadda b b c-da qaybta afka soomaaliga ayuu alcadaala sheegay in dowladda soomaaliya ay kala shaqayn doonto maamulka hirshabeelle sidii shacabka reer hiiraan loogu qancin lahaa cabashada muddada dheer qaadatay ee ka dhexaysa hirshabeelle maadaama lix bil ka badan ilaa iminka la caleemo saarin madaxweynahaasi hirshabeelle ee farmaajo uu xoogga ku saaray xukuumadda oo kaashanaysa golaha wada tashiga qaran oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya maxamed xuseen roble iyo shanta madaxweyne goboleed guddoomiyaha gobolka banaadir waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan tabashada reer hiiraan ka qabaan maamulka hirshabeelle ayuu yidhi wasiir alcadaala beesha xawaadle oo ah beesha ugu tunka weyn hiiraan ayaa horey u qaadacay doorashadii ay ku soo baxeen madaxweyne cali guudlaabe iyo ku-xigeenkiisa yuusuf dabageed waxaana tan iyo doorashadii kadib shacabka hiiraan ay soo bandhigeen bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan hirshabeelle isla markaasina wacad lagu maray inuusan cali guudlaabe ka soo degi karin magaalada bardweyne diyaaraddii soo qaadaana ay toos u gubi doonaan sidoo kale khilaafka ka dhashay awood qaybsiga maamulka hirshabeelle ayaa abuuray dhaqdhaqaaq ciidan oo hubaysan oo lagu magac daray golaha kacdoonka hiiraan kuwaas oo si cad ula dagaalamay hirshabeelle iyagoo diiday in cali guudlaabe u yimaado magaalada bardweyne laguna caleemo saaro khilaafka ka taagan hirshabeelle ayaa waxay qayb ka ahayd qodobadii ay isla soo qaadeen dowladda dhexe madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir shirkii muddada 4 maalin uga socday muqdisho waxaana lagu heshiiyey in la xaliyo khilaafka ka dhashay awood qaybsiga maamulka hirshabeelle maadaama hirshabeelle ay tahay maamulka keliya ee ugu fadhiidsan beesha xawaadle ayaa ku doodaysa inay xaq u leedahay madaxweynaha maamulka hirshabeelle taasi oo sheegtay inay qayb ka ahayd heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi hirshabeelle halka beelaha kalena ay sheegaan intaasi ay ahayd muddo xileedkii koowaad oo keliya oo beesha aysan xaq u lahayn xilka madaxtinimada abid si kastaba ha ahaatee beelweynta xawaadle ayaa ku doodaysa haddii mar madaxweynaha ay jowhar qaadatay waxaa loo baahan yahay madaxweyne ku-xigeenka caasimadda iyo taliyaasha sarsare in lagu soo wareejiyo gobolkaasi hiiraan haddii kale maamulka hirshabeelle kama shaqayn doono gobolka hiiraan ayay wacad ku mareen taasi waxaa sabab u ah madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday oo dana gaara ka lahaay maadaama uu soo saaray cali guudlaabe isla markaasina harmacad halkaasi geeyey doorasho boob oo xoog ah halkaasi ka dhacday odayaashii dhaqanka ee beelaha dega hirshabeelle dhammaan in laga soo tagay ayaa odayaal afmiishaarro ah la geeyey jowhar isla markaasina cali guudlaabe si deg deg ah uu ku soo baxay taasi waxaa dusha saaranaya kala qaybsiga hirshabeelle madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday macangaga ah ee ku nool ilaa iminka fila soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka